السلام عليكم داود يا لكونا سودا وهذا وركا كوبان عسبي يا أيضا كجاي مانا يا حرونت تي في جو كل هاي مجال ذم قد شو قد بدأ أتكون داون دون تان وحى كم من نقطة يا بده حنا السومالي اللي أنا يا ذكرياتكم ممنوعية في سيد الله في دين جريم ودينت السومالي اللي أنا يا كجاي مجال سياسة السومالي بده حنا السومالي اللي أنا مسبيح عبدي يا وركتك الصوب حدا حفيز كيسا وحى وكوش يا كين السياسيين تام بده حدا قمت كأغوني هندع علوم مذا iyada man qaybaha kale duwan ee bulshada hadii ay ka qayb galaan siyaasada Soomaaliya in loo aqoonsan doono qof galay dambi qiyaana qaran ah sida ku cad qodobada koobaad iyo labaad ee xeerka labada golaha ee baarlamaanka Soomaaliland ay meel marayaan isla markaana 84 xiliban ay u codeeyeen ee dhaqan galay xulufada Saudi Arabia dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen ayaa warara argoosi ah ka fuliyay gudaha magaalada Sanaa ee dalkaasi Isbaheysiga uu hoggaaminayo Saudi Arabia ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa sheegay inay duqeymo la bartilmaameedsadeen xiriir ciidan oo ku yaalla magaalada Sanaa kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee xulufada la Iran ay gantaalo balaastig ah iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ay weerar kaga fulisay gudaha dalka Saudi Arabia Isbaheysiga ayaa waxa uu qaaday weeraro sax ah oo la bartilmaameedsaday goobo ciidan oo ku yaalla magaalada Sanaa 24kii saac la soo dhaafay sida lagu sheegay bayaankan ee ka soo baxay isbaheysiga Saudiiga waxana weeraradaasi la bartilmaameedsaday goobo ku yaalla Maqrib iyo Aljoof oo ka tirsan dalka Yemen madaxweynada Puntland ayaa ku gacan saartay baaqi ay soo saareen odayaasha dhaqanka Puntland oo waan ka dhaxwaday Maxamuud Diyaano iyo maamulka Puntland kadib markii maalmihii la soo dhaafay xiisada ay ka taagneen magaalada Boosaaso odayaasha dhaqanka oo waan ka dhaxwaday labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen in guriyaha gaadiidka hubka ciidanka BSF oo mulkiyadooda leeyahay Maxamuud Cismaan Cabdullaah Diyaano arrintaas oo sababtay in madaxtooyadu ay soo saarto war saxaafadeed isla markaana ay ku gacan saarto baaqa odayaasha dhaqanka waxaana Puntland sheegtay in haba yaraatee aan la aqbali doonin arrintaasi iyo wada xaajoodyada ay odayaasha dhaqanku soo jeediyeen iyadoo la xuseen ciidanka BSF ay ka mid yihiin ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka adag la galay ururada Al-Shabaab iyo Daacish oo khatar ku ah amniga Puntland qarax sabay qasaare baaxad leh isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Basra ee dalka Ciiraaq ugu yaraan 4 ruux ayaa dhimatay halka 20 kalena ay dhaawacmeen kadib markii qaraxaan oo loo adeegsaday mootar lagu soo raray walxa qaraxa uu ka dhacay magaalada Basra ee koonfurta dalka Ciiraaq gudoomiyaha degmada Basra Asad Ali Dani ayaana warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in qaraxaan uu ahaa mid loo adeegsaday mooto isla markaana sabay qasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ilaa haatan ma jirto cid si rasmi ah u sheegtay mas'uuliyadda qaraxaase booliska dalka Faransiiska ayaa xiray muwaadin oo dhashay dalka Saudiiga oo looga shakiisan yahay inuu ka dambeeyay dilka wariyihii caanka ahaa ee Jamal Khashoggi booliska dalka Faransiiska ayaa xiray muwaadin oo dhashay dalka Saudi Arabia kaas oo looga shakiyay inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay wariyihii caanka ahaa ee Jamal Khashoggi ee la dilay sanadkii 2018kii ninkan ay xireen ciidamada Faransiiska ayaa lagu magacaabaa Khalid Ayid Al-Taybi waxana la xiray kadib markii dalab uu ka yimid dawladda Turkiga oo ku eedeysay in uu ku lug leeyahay dilka wariyaha Khashoggi balse safaaradda Saudi Arabia ee Paris ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay dalbatan in muwaadinkaasi la sii daayo midowga Afrika ayaa diyaariyay 27 sarkaal oo booliis ah oo tagaya saldhigyada ciidanka midowga Afrika ee ku yaala Soomaaliya si ay gacan uga geystaan tala ahaan iyo farsama ahaan ba sugidda abriga Soomaaliya waxaana tababar uu kaga furmay xarunta nabadgelyada ciidamada booliiska ee dalka Uganda ee magaalada Jibuli ee dalkaasi sida uu sheegay afayeenka booliiska oo ciidanka kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadka ay u tagayaan Soomaaliya gacanna ka geystaan sugidda abriga dalka gudaha daawada yarantaas waxaa ku dhanga warkii koobnaa idinkaga imaanayay xarunta CBA ee magaalada Muqdisho oo awlaha ayaa idinla socodsiinayay ee nabadgelyo